Hodan was our hero and we will never forget her. Hodan is our hero and we will never forget her. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Today I just want to say that I'm kind of sad. Even though I don't have any kind of relationship with Hodan. But you guys are all my brothers and sisters, and I just want to say thank you for coming here, and I hope Hodan goes to Jannah. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad maaragtay soo aqbasheen oo halkan isugu wada timaadeen walaasheen. Ilaahay naxariista Jannaha ka waraabiyo iyo walaalkeen iyo intii kaleeto oo arrintan maanta halkan aan isugu nimid sababta aan isugu nimid ka dambeyso. Inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan isugu nimid inaan u duceyno walaalaheen. Waxaan isugu nimid inaan xasuusano. Waxaan isugu nimid in aan isdhiiro gelinno oo nidhaahno qadarta annagu kolleyba dee qadar lama celiye. Laakiin waxaan ognahay qadarta cidna inaysan dhaafayn, qof walbana maalin uu leeyahay. Marka sidaas darteed dadku inaysan niyadda ka jabin baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka niyadda inay u dhisnaato. Waxaan rabnaa dadka waddankii inay xasuusnaadaan. Waxaan rabnaa dadkii waddadii ay xaareen Hodan iyo Jaamac iyo maaragtay intii kaleeto oo ku qurweyday kulligood waddaday noo xaareen inay waddo sii soconayso ahaato insha Allah. Haddana waxaan rabaa in aan u yeero Oji oo duco noogu furay insha Allah oo noo duceyn doona. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdulillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadweynaha quruxda badan ee sharafta leh ee kasoo qayb galay caawa xafladan quruxda badan oo aan isugu nimid tiiraanyada iyo tacsida iyo falka waxashnimada ah ee ka dhacay magaalada Kismaayo oo runtii ah magaalo aniga aan kasoo jeedo aan u dhashay maaragtay iyo dadkii ku dhintay especially walaasheen Hodan iyo Zeygeeda iyo dadkii kaloo kuwada dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan rabe keliya in aan idinku sheego, idin sheego, idinku wacdiyo, idin xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo soo noqdo, Ilaahay ha la caabudo, Ilaahay ha la hilmaamin. Wax kastoo aad samaynaysid waqtigaaga iyo salaadaada iyo diintaada iyo aqligaagaba ha ku xirnaato, sababtoo ah Hodan waxay haysatay qorshayaal tiro badan balan intaasoo waxay Hodan ay niyadeedu ku jirtay inaan wax qabto, inaan ka sameeyo, inaan diinteeda barto, intaas wax ku jirtay. Laakiin malkul mowdna uu sugayay. Marka kulligeen waa dhimanaynaa, ha la iscafiyo quluubta, ha la isku furo, Ilaahayna ha loo soo noqdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal xadiis idin xasuusiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, waxaa laga soo wariyey inuu yiri axabu nnaasi ila allaahi anfacahum linnaas. Dadka ilaahay uu u jecel yahay, hadda si fiican u dhegaysta xadiiskan, dadka ilaahay uu ugu jecel yahay waa dadka anfaca. Ma dhihin dadka ilaahay, nabiga calayhi salaam mausan dhihin dadka ilaahay ugu jecel yahay waa culimmada, waa aqoonyahanada, waa haweenka, mausan dhihin. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawaa, nabiga hawadiis kama hadlo. Sidaa annagoo kale waxaan doonaa iska sheegayno, waa la yiri layska dhahayo kama hadlo, wuxuu ku hadlo in huwa ilaa waxyun yuuxa, revelation waa wuxuu ku hadli jiray, waa waxyi ilaahay kusoo dejiyey. Marka waxaan shaki ku jirin dadka ahlu jannaha ah, dadka annaga markaati ka ah, kulligeen markaati ka nahay inay Hodan iyo walaalkeen ahlu jannayhin soo sax ma ah, haddana way shahiideen. Marka insha allahu tacaala ilaahay jannada ha geeyo, ilaahay ha u naxariisto, ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinka ilaahay waa badan yihiin, jannatul firdowsa alaclaa tan ugu sarreysa ilaahay ha geeyo. Waxaan u yeerayaa samiira yare. Hodan aad baan ugu dhowaa shakhsiyan, anigu marar badan maan la kulmay, Minnesota ku kulanay. Ilaahay ha u naxariisto Hodan, geerideedu waa geeri laga maseero, way shahiiday Hodan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa inaga jeclaaday, qof wanaagsan oo wanaag ka tagay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana way u ducaysay. Dad badanoo wanaagsan baa inagu jira oo Ilaahay hadalkiisa aqbalayo. Ilaahay iyada iyo odaygeeda iyo ummadda muslimiinta ay xaqdarada ku dhimatay ee la gooriyatay, Ilaahay ha u naxariisto.
إلهي ودن كينا هاي نوبت باديو ودن كينو مالن بمالن تكسي دنبس وحب حالك سو شيغي او متقانا دباتا او ننيو تشبي إلهي ودن كينا هاي نونا بدايو إلهي عدوك سو مالي هبربريو وحان ربا هادان إنا او يارو إن ولا شي حالي او ان ربا إني دور إري كتيرا هادو إن ولا الكيد شامع وايو مادام وحا إري قفك او قوفي عن او يقانا وا ولا شيس انا غوطن أقون ما أنهينه لكن أبايو أيا أقون تهيسا أيضا نوشيغي سقفكو أها إنا لله وإنا إليه راجعون ولالكي يوالاشي هودن أوكو غوريو دي مغالة كسمايو وقرح كدعي إن هتل كسوبو ولالكي وحو أها ننفي عن وما شاء الله وحو هرتو وحو دلي لح عيالة أيو دلي نوحو كبر باري oo ku dhashay magaalada Laascaanood wuxuu ku barbaaray hadana mujubada dhexe magaalada Kismaayo wuxuu jeclaa inuu magaalada Kismaayo uu ku haminayay inuu sara u qaado wadanka Soomaaliya oo wax taro dadka wuxuu haanin dadka jecel oo dadka caawiya iyo aha walaalkay hooyadiisii aabiisna way u duceeyeen in la jecel yihiin aha magaalada Kismaayo wuxuu ka bilaabay business wuxuu sameeyay hotel oo ka tagay hadana hotelkii markuu sameeyay wuxuu noqday jublaan buu wax ka noqday jublaan markuu ka noqday hadana wuxuu iska dhigay xilki uu wareejiyay markuu xilki wareejiyay hadana wuxuu sameeyay beero beeraha oo Kismaayo ku yaala ayuu sameeyay ugu yaraan 20 kilo 20 hektar oo beer ayuu sameeyay wuxuu beeray sisin wuxuu beeray qare wuxuu beeray galley wuxuu beeray yaanyo walaalkay nin fiican buu ahaa nin aan jeclahay buu ahaa nin ilaahaygi subhana wa qadir ba qaatay ilaahay ha u naxariisto isagii walaashay hodan hodan aad baan u jeclaa gabadh fiican bay ahayd gabadh wadankeeda jecel bay ahayd gabadh intay Canada ka tagtay ay Soomaaliya dib ugu noqotay ahayd laakiin waxa loogu abaal guday qarax laakiin Ilaahay subhana wa qadir ba qadaray waxa walbana waa qadar waxa walbana qadar bay ku socdaan alxamdulillaah rabbil aalamiin walaalkay waan ka naxay walaashayna waan ka naxay aad baan uga qiirooday marka alxamdulillaah Ilaahay subhana wa qadir ayaa qaaday way dhimatay isna u dhintay intii islaam iyo intii muuminiin ay intii ku dhimatay ilaahay waxa uga bariyay jannatul firdowsa aala inuu ku kulmaan ayaan ilaahay uga bariyay marka walaalkay maasha allah wuxuu ahaa nin dadka u fiican oo u jiray roon iyo marka qofku wax ku dhaco jaamac walaal oo dhibaatada haysay haysata wuxuu jeclaan jiray inuu kala ka qayb qaato ayuu jeclaa marka aad buu walaalkay u fiicnaa wax badan ma hadli karo marka wax badan ma hadli karo walaalkayna ilaahay waxa uga bariyay ilaahay waxa uga bariyay isagii intii islaam iyo intii muuminiina inuu jannatul firdowsa u geeyo ilaahay ka bariyay walaalkay ilaahay ha u naxariisto isagii xaaskiisana wallahi walaashay hodan walaashay ayaan la hadlay to ugu yar ayaan reerka shalay soo wacday waxay igu tiri walaalay waxaan baarayay waxaan ahay bay tiri walaalkii jaamac farid waxaan ka arkay anigu un baa sheegay garay tiri waxaan ku igu kooban aniga un baan ka hadlay karay tirada wallahi way hadli kar weydii telefoonkii way dhigtay way oydi marka jaamac iyo hodan laba ilaahay isku doortay buu ahaa laba fiican bay ahaayeen maasha allah tabaarakallah ilaahay baana isku dooray haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin labadoodii hal mar ba ilaahay wada qaaday taasaan anigu horta ku farxaya waxna waa adduunyo waa laga tagayaa ninkii iskabriya ninkii kor isku qaada taas la u dambeysa annagana ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatu xumo inuu nagu dilin anagii intii islaama oo ashahaadata salaamu calaykum waxaan rabaa haddana inaan u yeero insha allah anab so one thing I would say is you know we need to keep her legacy you know what she what somebody who loves somalis somebody that went back home back because all they see you know we've been seeing is like bad things about somalia but she really showed the world the good thing about somalia the people of somalia how their you know hospitality and all of that and because of that she motivated a lot of people to go back to somalia to open business to do things you know waxa weeyaan maama saara saleeban wa jaamac hooyadiis
marka insha Allah ina ayadana ay kalmado nagu dhahdo oo ino sheegto wiilkeedii waxaan ka baqayay inay ismaaragtay dareemi weeso inay hadasho laakiin haday nala hadli karto aad baa u jeclaan laha marka maama sahar insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shaama hadaan yarmiisa idin ka waramo wuxuu ahaa nin hooyo jecel aabba jecel gacal jecel aad iyo aad nin macaan buu ahaa dee ilaahay lahaaba qaatay maxaan la qaybinaynaa midda kale isagoo iga tegay buu lacagii soo diray markaasaan idhi u duceeyey waxaan idhi hooyo waa ku duceeye dadaalow rabbaan ku tuugayo taliyo ilaah ilaah ku badbaadiyo berada ka xijaa ilaahay laxaaba qaatay ilaahay bay naga jeclaaday waxba ha ooyina sax waay sax maasha allah marka waxba ha ooyina ilaahay laxaaba jeclaaday insha allah markii horena noo dhiibay haddana jeclaaday alxamdu alshukr qof walba oo anaga naga mid ah meeshaas u socdaa waana la kala horeeyaa waxaa nasiib darro ah laba qof oo saas qaali u ah inay naga baxaan weliba geeri lama diidana laakiin geeri aan macnaheeda la aqoon waxa ay ku dhinteen waa geeri aad ka xanuun badan geeri kasta oo dhacda qiimaha ay noogu fadhiyeen waa ma aha mid aan ka samri karno maaragtay weliba yacni Hodan waa iska fiirsan jiray sababtoo ah markaan depressed noqdo soomaaliya ay ka hadasho siday soomaaliya ugu hadlayso waxaan ku jeclaan jiray maarata yaa mar soomaaliya ku noqda marka waa nasiib darro in dad aanan aqoon ayada aanan aqoon waxa ay u dilayaan iyo waxa ay u sameeyeen inay Hodan iyo odageediiba ay ma ku dilaan meel ayadoo uur leh marka ma rabo inaan hadalka ku sii dheeraado runtii waa aan ku faraxsanahay ubax inaad igu casuuntid maanta meeshaan walaalay waa maasantahay marka waxaan kaloo u samayn karnaa waxa weeye inaan Ilaahay u barino gacan ka xaqdaran baa dishay in Ilaahay u barano jannadii inuu Ilaahay keeyo asalaamu calaykum qofkan ila hadla waa Cali Sheego reer Siyaalo aan ka xumahay inaan caawis kugu imaano maxay ahayd Baroordiiq sida waajibka ahna maxaa waaye in mar arrintaas oo kale mar ka dhacdo in dadkii magaalada joogs kugu soo aruurno oon taageerno walaalaheena ku dhintay intii ma talaabo naxariisto inta dhaawacna in loo gurmado waayo Hodan waxay ahayd qof aad iyo aad u firfircoon oo ka talinaysay in wejiga laga arkayo Soomaaliya oo internetka ahaato ama reality ahaato oo dadka qurbaha joogan ogeyn inay tusto so that awgeed waxay keentay in Soomaali badan naqdaan oo ogaadaan in wadanka nabad yahay wadankii isku aruuray dadkii isku tageen marka sidaas awgeed aad baa Ilaahay ugu barina inuu jannada geeyo oo na maxay ahayd naxariist oo naxariisto intii awaal gashanay maxay ahayd Ilaahay maxay ahayd ugu gudo Rasiyaal aad baa maasantiin caawin oo galso qayb gashay arrintaaneeso maxay ahayd baa maasantiin thank you nin wiil dhalinyaro ah magaciisa gadaal baan ka sheegi doonaa oo hadday Soomaalinimo jirto waxaan ku bartay magaalada markaan u soo guuray inuu yahay aad wiil Soomaalinimada u jecel wallaahi haddii la idhaho yaa magaaladan ku taqaanaa oo Soomaalinimada kow aa u gelinaysaa buundada ugu horeeya wiilkaas aan siin lahaa waa Shidane Maxamed Shidane inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun Hodan iyo abowen allah u naxariisto hooyo iyo abaayo iyo anako dhanna sabri iimaan allah naga siiyo marka Hodan waxa aa tari karno iyo dhammaan hadiyada kale soo halgamay number one inaa u duceyno number two na inaanan baqayna shaqada meeshay ayaga ka tageen kaamarada Hodan ka dhacday inuu qof maanta sameer qaadan karta la rabaa iyo wax qaadan karto marka waa mahadsantiin walaalaheena aan u xaristo idinka Ilaahay ajarkan ka sii sida qurux badan ugu soo gurmateen Safiyo
I know in a Hodan taqaan so stack. And just from watching her videos this week, you could tell how much she loved our country. And it also motivated me to, you know, like want to go back one day. And that just because like she lost her life in it, it doesn't mean that our life is any better, that we don't need to look down on our country and say, oh, I don't want to go back there just because this and that happened. That's the way the people who killed her want you to think. So don't let that discourage you. And I don't know, watching her videos also made me want to get involved in like journalism, communication, and media. And Hodan one day went to the video, and life in a local memory of this Pinogu Manchester. Marka Hodan Halbe and Ogatta in a Sakodi Mesh, but take us you know, and Marka Hodaka Halula, say, I'll back in Sakodi Hodan, your Halha. Don't know what accent or how wouldn't get you. I cut again Sakodi Mesh, I guess you won't know. It man Halle and you, Mahasomari Halla, but see Hodan, I got a little bit in the Dakh Open Dog, got a rare family of Hadila, Halla, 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 Baroordiiq, Halla, Halbi Halla, which you, Sigar, Halla, Utah, Hacker, the Bay for the Yan, Bayo, Wilkala, the Latte, Hoyo, which you ran, Marcusami, Emma, Allah, and Cassie, Hoy, Mahato. Mama da aad bay al geesina oo muujinaysa marka samir ima Allah han gasiyo an afali misaa hal is afiyo waxaan rabaa in aan kalaan ku daro please dadka waxa ino qabta in u baxo horeyso in intay nool yihiin hal jacaylka hal tuso because an had mar maana hore aan la hadlayay waarun qofka bilaadanka ay wanaag ka taga wanaagis duco u baahan yahay laakiin in community geena iyo Soomaaliya iyo meel kasta ay joogan ba qofkii wanaag ino sameeya ee dadka intu ka soo dhaxbaxay hawshiisa iyo faamilkiisa ka dhaxbaxa wax qabanaya intu nool yahay at least waan ku jeclahay ku dhahay waan ku support gareynayaa dhaha hala support gareeyo qofkaas qiimihiisa in wax qabanaya motivation bay u noqonaysa in Ahmed baan u jeedaa oo soo socda masha Allah su'aasha meesha taala ayaa waxay tahay and what's next مرة بغفي عن أوتاقو والسوء ماذا واللغة الله كدب محاكله مركا وحا إلا تهانيقا إن لو دعوية كدبنا ماركينا ماشي أيضا إيه تاقنيد ميل لمي دا إنا داتكي أوستاقان ودن كودي محايا هذي كل دادبنا يا كهذي ويري مارتي خبيل كالسكر نافو I hope إنا يتاسي دعي دونتو إنا ودن كيني جعلانو وداتكا واناكسنو سيدا قلنا ودعينو ماشي إيه هوش إيه kaas taagtayna ina maashi ka sii wadno Hodan Nalayeh waxa ka bartay YouTube ka Allah ya rahmaan maanta rabaa inaan dhaho ilaa una xadista idii haajigeeda jaamac kuwi Jannatul firdowsa ku kulmo ku waara Allah ka dhigo insha Allah family ka geeriyoodeen ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo inta Soomaali halka ku geeriyootana Allah una xadista insha Allah Jannatul firdowsa ayagana Allah ka waraabiyo insha Allah waxa idinka tagi lahaa inaan qabyaalad iska deyno aan isjeclaano dad walaala ah dhinac isxigsado Soomaaliya isjeclaado Allah naga dhigo insha Allah sidii Soomaaliya ahayd barigi horan Allah ku soo celiyo wadankeena insha Allah dadka oo dhan aan u duceynayaa insha Allah maamada jaamac hooyadiisa walaashisa qalbiga Allah u qaboojiyo insha Allah ayagana samir iimaan Allah siiyo salaamu alaykum magacaygu waxa la yiraahdaa Maryan Xasan marka waxa maanta ay keenay waxa weeye gabadha walaashanada Soomaali oo dhan igameen xigin mana aqoonin laakiin fiidiyowyadeedan ku bartay qeyra ay keentay tahay dhimashada Hodan ummadii horta dhimato dhan Ilaahay u naxariisto dad badan baa naga dhintay laakiin gabadha meel bay iga taabatay wiil 14 jir Lake Washington iga dhintay 15 sano ka hor sida maalinta u naxay ayaan oga naxay Hodan Soomaaliga ma xigina bay 77 dagaalkii baa lagu dilay kaptan buu ahaa wallahi billahi sidan jibriil oga naxan oga naxay maxaa yeelay meel anoo Soomaali u dhashay oo galbeed ka imid oo xamar imid oo straight Seattle imid gobol aanan arag bay tustay Hargeysa waligaa ma arag Laascaanood waligaa ma arag Jubbooyinka waligaa ma arag Tanzania waligaa ma arag Nairobi waligaa ma arag intaas oo dhan bay tustay ilmahan dhalay ilmahay dhaleen baan tusi jiray wiilkan baa kamid ah wuxuu yiri galab taabar in xagee u socotaa ayuu markaas aan Hodan tacsiideeda masuul Hodan igeeb uu yiri magabadhan kula daawan jiray shawgeedi uu yiri aniga waxa weeye waa in wada salaamay inta dhimatayna Allah u naxariisto gabadhaas Ilaahay iyadana gooni bay taabatay gabadhayga ay la eegtahay
walaashay hadana waaba gabadhaydi bariil waan dhali kara gabadhaydaas oo 26 jir aan ku urtay shan ilmood bay leedahay marka waxa weey si gooni ay taabatay federal way baan deganay maanta off baan aha wiilashan yar yar hooyo dhaqtar ku jirtaan haya sabti hadda waxay dhayn hooyo waan ku raacinaa yado gabadhii aadna tusi jirtay noo geebay tirtaac sideeda marka walaalayaal qof kasta waa runtiisa walaalkay oo jeesu yiri qabri yar baa la is dhigay maalinta dhimato magac waxa way waa lagu xabaali maydkii baa lagu dhigay laakiin maxaa ka haraya waxaad samaysay waxaad ahaan jirtay haddaad fiicnayd waxa lagu dhigay gabadhii fiicnayd wiilki fiicnaa waxaa suu qabtay intaas kaliya buuga ku galis aakharana kaaga horays waad salaamantihiin inta dhimatay ilaahu naxariisto bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa faadmo jaamac cali faadmo qadan dhammaantiin horta waxaan idinleeyahay asalaamu calaykum salaanka bacdi hodan nalayeh iyo jaamac ilaahay waxaan uga baryana inuu jannadii geeyo dhammaantiin dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan ilaahay samri iimaan ka siiyo mahadsanid maasha allah intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa maanta walaasheen ducadan u duceynaynay iyo walaalkeen jaamac hodan iyo jaamac iyo intii kale too geeriyootay waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u mahadcelinayaa ilaahay ka sokow marka hore ilaahay baa mahad iska leh marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maama sahro oo meeshan aan fadhino markaan soo wacay oo iri maama sahro arrintaasaan rabnaa inaan sameeyo waxay tiri waa idin furan yahay albaabka iyadoon waxba nagu xirin marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sahro faarax aad bay u mahadsan tahay maama sahro faarax mahadsanid inay albaabada noo furtay waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo kalkaal oo 4 o'clock maanta halkan noogu yimid mar walbana na garab taagan waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo bishaar oo ah isagana warbaahinta annaga dad badanoo maanta warbaahinta ku xiran baa nala wada jooga maasha allah oo yiri markaan hodan baan rabnaa inaan iyo jaamac aan u sameyno duco waxay yidhaahdeen waa taaganaha annagana xilligaad doontid noo sheeg waa imaanaynaa marka waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad dee idinka la-aantiin waxa weeyaan waxba kuma kala socdaan marka mahadsanidiin maama sahro iyo bahdeenna warbaahinta somali tv kalkaal somali cable weeyaan u malaynayaa bishaar meesha adigana ku xiran tahay waa mahadsantihiin mustafa gadaal uu joogaa from somali tv marka aada u mahadsantihiin hooyo iyo abaayo maasha allah jasaakallahu khayran intiina na soo wada garab istaagay faadumo oo maanta dhan halkan ayadana igula daashay diyaarinta qolkaaneeto faadumo waa mahadsan tahay adigana kulligiin waa mahadsantihiin inta na caawisay inta wax nala soo diyaarisay inta na soo garab istaagtay aada u mahadsantihiin la-aantiin meeshan maanta ma aysan isku soo dabadhici lahayn marka waa mahadsantihiin inta soo aqbashay thank you so much soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan mid anigu mana heeso heeso iyo waxaas lama heeso laakiin hantiyay macaan markaan maqlo wallaahi meel gooniya ayaa qiir ii qabata waa midaan hooy lagaa oran markii la dhaho waddankeenna u niyeysaa in laga wado marka hantidaas waa annagaa iska leh waddankeenna waa u noqonaynaa waa mahadsantihiin soomaaliya ha guulaysato ha israacdo ubax warsame iyo faadumo oon jeclay bal inaan weydiiyo sababta keentay inay ka qayb qaataan dadka halkan isugu yimid ee runtii baroordiiqda ah ee dhibka soomaali weyn soo gaaray oo dhan sidaad u aragteen safriintaad diraysa maxay tahay haddaan ubax adiga kugu horeeyo I want to thank Somali TV caawo isu imaanshaha halkan aan isugu nimid ee hodan iyo intii geeriyootay geeridoodii waxay ahayd mid aad noo wada taabatay oo annagoo dhan meel naga taabatay qiimaha ay hodan noo lahayd iyo inaan maaragtay dadkeenni maalin walba qof walba oo lasoo sheego siduu noo taabto sida ay hodanteeda noo taabatay mid waxay ahayd aad annaga qiimo noogu leh muhiim noo ah dhallinyaro iyo waayeel cirooli caamaba mid wada taabatay bay ahayd reersiyaalo haddaan nahay aad baan arrintaasayt uga dhiidhinay waxaan rabnaa inaan u dirno dadkii waddanka jooga inaan la niyad jabin in dadkii ay halkaa isbiritkooda ay sii kacso hodan maanta ma aysan rabi lahayn in waddankii laga quusto maxaa yeelay iyadii baa tagtay marka waxaan leenahay fariintan dirayno waxay tahay yaysan idin joojin arrintan hawshii hodan ee bilowday meesheedii ka sii wada in alle intii geerideeda ay taabatay iyo familka oo ugu horeeyana waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto waa mahadsantiin jasaakallahu khayran hay faadima adigana siday geeridaasi kuu dareentay maxaase jeceshay inaad ku dirto ama aad halkan ka dirto wallaahi waa geeri xanuun leh aadna maaragtay qof kasta oo soomaali ah uu u dareemay xanuunka geeridaas
aniga gaar ahaan wallahi way idaanaqday gabar walaasheena aad aan maaragtay rabnina aan ugu wada dayno hooyoyinka oo dhan wallahi markii aan guriyaha joogno oo maaragtay wadankii aanan ku noqon karin haddana ay nooga dhigtay inaan joogno oo kale oo markaan daawano kulligayaga farxad aan dareemayno een wallahi markaan maqlay waan aad baa uga xumaaday dadkii dilayna waxba kamayna faa'iidin waa geeri aad waxba ka faa'iidin oo haddana qofka dilaysa aadan garaneynin waan la wada qiiroonay waan ka xanuunsanay ilaahay jannatul firdowsa ala hageeyo annagana dumar ahaan waxaan laga rabaa inaan dib u noqonin inaan hore u sii socono maahan tan waxay noo tahay baraarujin tu dib noo celinaysa maaha ilaahayna samri iimaan ha ka siiyo waalidkeed iyo dadkii eheladii qaraabadii aamiin